نين سوماليات أو سياسية وهو يساعد إن تلشيشيا أو ولدت عدو جينا وربو إنا تلكسي جوعان وحنا وحلاقو حماضوا أدلقو حماضوا وحنا لي الله سوا هذه إن شاء الله بإذن الله كريم وحي قمن كران الله مارك إن شاء الله بإذن الله كريم وشقينا سارين ثان قان كان وشقينا يا بإذن الله رنتي ما ملاذس وحواي متقنا شي جوني وحنا لي أنا شعب سوماليات هذان هاي هكوان تو جان أرنتاس هنا كان نقدانه محيي لي إثيوبيا وأغناي تاريخ سجرينا نقدر حيسو شلي هذا وحمغلا إنه إثيوبيا معنا صوت الشيء أو إيش جبلان يو هيرشوي لو كفرق البيت مرك إثيوبيا وحلي هاي ماشى إنا أو سي أو معنا هسياسدين سياسدين إنا وحاربته أو كبل أرتو maalmo ka hor madaxtooyada Soomaaliya gaar ahaan la taliyaha dhanka amniga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay in dhamaadka sanadkan 2024 guud ahaan dalka ay isaga bixi doonaan ciidamada Itoobiya waxana qayb uu ka yahay howlgalka dhamaadka ah ee ADMIS ee looga saaray guud ahaan dalka hase yeeshee markii uu soo baxay warkaas sheegaya in ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan guud ahaan Soomaaliya ayaa waxa ka soo horjeestay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxana ay sheegeen intaasi aysan suuragal ahayn sida awgeed ay ciidamada Itoobiya ay howlgalkooda nabad ilaalinta ay ku sii joogi doonaan deegaanada maamulkaasi telefishinka CBA oo u kuurgalaya aragtidaas ka soo baxday dawladda Soomaaliya ee ka bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale go'aanka ka soo baxay maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaanu hor dhignay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho inagoo aragtidooda ka weydiinay sida ay u arkaan go'aanka dawladda Soomaaliya ee ku aadan bixitaanka ciidamada Itoobiya iyo diidmada ay kala hortageen maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda dhiibtay inta diidan dhaw waxaanu arkay inay qaldan yihiin inta diidan dhaw waxaanu arkay inay qaldan yihiin inay madanimada Soomaaliya iyo maxay tahay qeyrka Soomaaliya nimcada Soomaaliya iyo nabadda Soomaaliya inay ka soo horjeedaan aan arkaa aniga aqligaygi waxaanu leeyahay Allah soo hadiyo insha Allah biidin Allah kariim waxay qaban karaan lama arkay insha Allah biidin Allah kariim way shaqeynaysaa arintan go'aanka uu shaqeynaya biidin Allah ninka Jubbaland jooga ee ninka Koonfur Galbeed jooga haday wadanka ay u kala dulaalayaan shisheeye u kala dulaalayaan waa goonidooda hadii ay dad Soomaaliyeed yihiin ay dalkooda jecel yihiin war anaga Soomaaliya oo luqadeena ay hal luqad tahay isfahmeena dalkeena horumarkiisana aan micna aan ka wada hadli karnaa ma aha inaan waxa waa dawada gashana shisheeye inaan gashana ma dadkan hadda ay leeyihiin way sii joogayaan waa dadkii dadkeena xamar ku laayay waaye BM kala dhici jiray waaye axsaan allaheen waaye waa dadkii awowiyaasheena indhaha ka babujiye waaye waa dadkii awowiyaasheena ay maxaladaha ay nagala dardaarmeen waaye marka in maanta ay nin Soomaaliyeed oo siyaasi ah uu hor istaago in dal shisheeya oo wiladad cadowgeena uu rabo inay dalka sii joogan waxa wax lagu ximaado waaye aad lagu ximaado waaye waxaan filaynaa ma waxaan leenahay shilimaadka yarka ee dadkaas idinsiinayaan ha fiirinina waxaan fiirisan dalkiina dantiisa fiiriya shisheeya wuxuu noo soo kordhinayaa hab yaraatay ma jirto maanta Itoobiya waxay rabtaa inay badan qaadato ayaan dhahaas waxaan maqlayay gado iyo doolow inay wiir Soomaaliyeed oo doolow ganacsi gole in casuul nin Itoobiyaan oo ka qaaday waxa na gaarsii waa siyaasi Soomaaliyeed waa sida muwaadinka soo Soomaaliyeed la gudboon waxay tahay hadii dalka ina taaka kamada lagu soo xadgudbo ama dowlad aan isku dhacno aan cadowno aheeday inaan mataqaanaa isheega kayna siyaasiga oo mucaaradka iyo kayna muxaafidkaaba inaan u minowno ay aheeday runtii maamuladaas waxa waa mataqaanaa si gooni waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed hadaan ahay ha ka waan toogaan arintaas hana ka noqdaano maxay yeelay Itoobiya waa ognahay taariikh soo jireena naga dhaxayso taariikhda soo jireena maanta Itoobiya hadana waxay doonaysaa mid lamid ay doonaysaa badda inay doonaysaa ciidamadeeduna waxay joogaan waddankeena suurtagal ma aha inaan dhahno dowladdaas dowlad cadow ayaan la nahay ama waa la dagaashanahay ciidamadeeduna waddankeena ay ku sugnaadaan oo yiraahdeen amnigiina sugo hayna walaalay waxay caalamka ka gadaayeen waxa weeye inaan mataqaan anaka amnigeena xaqiijiyo waayeen siyaas darteed waxaan uga baahanahay maamuladaas inaysan Soomaali ayna maanta dhulka aysan dhigino sharafta Soomaali ay ilaaliyaan si mataqaanaa isheg caalamka aan uga gadno in Itoobiya ay badayna doonayso teeda kale Itoobiya waa ognahay wixii oo taariikh ah oo na dhaxmaray haddana maalin dhaweed marka oo la sheegay oo isheg ninkan oo madaxweynaha sheegay in Itoobiya may madaxweynaha Soomaali markii uu sheegay in Itoobiya ka baxayaan 24ka
dhamaad keda shalay hadda waxa maqla inuu Itoobi maana soo gashay oo isha Jubaland iyo Hirshabelle ee Koonfur Galbeed marka Itoobi waxa leeyahay meeshaas ina oo si oo maana siyaasadeen siyaasadeysan ina waxa rabta oo ku balaarato marka maamulada soo dhaweysanayaan waxa leeyahay arintaas Itoobi waxa waayay sokeymaha sokeya ka dhaganin isha qofkii dhurwaamis waraabo soo xirto isiga arkaa markii waxa ka cuno marka wax la soo dhaweysto ma aha amniga amase hadda oo waxa hadda idinka sheegaysiin wax meel ku eeg waay Cabdiqaadir Maxamed telefishinka CBA Muqdisho kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeega meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba